marka reer gaar soo waxay idin leeyahay waxaan soo marnay abaar aad
aad iyo aad u xun. Waxaa ballan ii ah oon idiin sheegahayaa inaan raashin aan ku daba maqanahay oo dadka baadiyaha ay tuulayaha joogaan aan rabo inaan raashinkii wax walba u geeyo, waad na iga arki doontaan ballantaas. Hadda ka horay mashruuci aan gaaris aniga ka sameeyey 50 qoys oo sitimar aan u xiraa jirtaa, oo ilaa hadda sitimarkii aan u xiray hoos jiifaan oo isticmaalahayaan, laymana soo daaranin, waxna ma noqonin. Markaas suuqana waxaan idin leeyahay, ganacsatada dhibta ku haysato waan ogyahay. Sidaa hore idinku sheegabo, ganacsata sidiinoo kalenahay suuqleeyagaatihiin, dhibka ganacsiga iyo suuqa ka jira ogsoonahay. Waxaa igu ballanayn iyadana inaan ganacsatada dhibaatada haysata aan wax ka qabto insha allah, hadduu ilaahay igu guuleeyo inagana garab inay ii noqotiin baa rabo. Billaahi tawfiiq. walaalo shiro, waxay idiin sheegayaa Soomaali weynta iyo qof walba Gaaris degan baan kuura ka baryahaynaa. Laakiin Gaaris haddana markaan usoo noqono, ogaadeenka Gaaris degan waan isdhaalna anagoo idil. Aniga niila hadlaya laba dhinac baan ka dhashay, cowliyahanna wuu idhalay, cawdaqna wuu idhalay. Maanta reer aabahay iyo reer abtigayba waxaan ka baryayaa inay garabka iqabtaan oo qabiilka geesa u dhigno hadduu ilaahay yiraa. Waxaan rabnaa qof communityga mideyn karo oo qabiil walba isu keeni karaan rabnaa hadduu ilaahay yiraahdo. Qofka qabiil kasta isku keeni karo ama mideyni karo ayaa ummadda wax u qaban karaa. Yaana beenbeen la isku sheegin, reer hebel iyo reer hebel yaan la dhihin. Walaalo shino, hooyaday iyo aabahay waa labadayda garab, labadaba waan jecelahay. Labada dhinacba waan idinka baryahayaa, haddaad cawliyahanta iyo dacawdaaq tahay iyo haddaad cabdile tahay iyo soomaali weynta, waxaan idinka baryahayaa codkiina. Waxaan idiin sheegayaa roobaa noo dacay, way jirtaa alxamdulillaah, laakiin xoolihii tabar ma laha. Suuqa waa suuqa xoolaha, xoolaha tabar ma laha, waad aragteen. Xoolaha markii la keeno tabar ma laha, waxay ka gadan karaan ama dantooda kuma fushan karaan dadka xoolaha ku noola. Waxaan idiin sheegayaa mashruucaha inaan soo wado in tuulooyinka iyo meel walbaba raashiin la geynayo inaan idiin soo wadaan, taas idiin sheegayaa. Gaaris baan ka shaqeeyaa, shaqo u jooga. Intii igu imaatay ama isoo mudatay mulki warsame gabar la dhaho weydiiya, inta istaalka igu imaatay oo isoo mudatay garab waa iga heleen. Insha allah haddaan soo galo, waxaan idiin sheegayaa dhaqaalaha countiga sida xaqaan ee in loo kala qaybsan doono meel kasta oo Gaaris county sub county Gaariskeeda inuu gaari doono dhaqaalihii Gaaris. Aan ballan idinka qaadayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego reer Gaarisoo, aan iswalaalsanno, aan ismidaysanno, qof waxtar la aan soo dooranno haddii hadhow dambe aana shalayni doonin, intaan qof walba qabiil ama wajigarad ku raacno. Walaalo shinow, reer suuqa xoolaha dhammaan saa u dhantihiin, waxaa idinka baryayaa codkiina anigoo mulki warsame maxamed ah, codkiinan idinka baryayaa, igumana khasaari doontiin. Taas ayaan ballan idin qaadayaa, waad mahadsan tihiin insha allahu. Salaamu calaykum. Reer suuqa xoolaha dhan waan isalaamaynaa. Maanta waan isoo booqanay, waa socodkii ugu horeeyey. Socodyo kale way dambeeyaan, socodyo kale way dambeeyaan, kana ugu horeeyo. Reer suuqa xoolaha, annaga reer hebel iyo reer hebel nima dhaheenno, Soomaali weyn ay kuuranna sii.
hanguriyo Heda hundo ibartamaha asaka Heda hundo ishimbireiba alahela Heda hundo yobarwaka alahele Heda hundo ibarshadisa hanguriyo Heda hundo ibartamaha asaka Heda hundo ishimbireiba alahela Heda hundo yobarwaka alahele Heda hundo ibalogiyo uberdare Heda hundo ibartamaha asigle Heda hundo ibahsambala ambala Heda hundo iarankaza hababane Heda hundo ibalogiyo uberdare Heda hundo ibartamaha asigle Heda hundo ibahsambala ambala Heda hundo iarankaza hababane Faha afiyo Heda hundo ibangaliyo ugura Heda hundo ibartamaha ahijara Heda hundo yadigaiko uboge Heda hundo ibanga faha afiyo Heda hundo ibangaliyo ugura Heda hundo ibartamaha ahijara Heda hundo yadigaiko uboge Heda hundo ibiye medo uchaniyo Heda hundo waxaad ka fiirsatiin gabdhaha
mar ala markii la soo doortay iska dhumaan gabdhaha idin la joogan local girls ka idinka idin la joogan oo maxaa la dhaha dhibaatadiin iyo dibkiina oo hada dhalinyartiin iyo hada hooyooyintiin iyo hada duqeytiinba dadkaas ayaga ah oo idin la degan oo dhibkiina dareemi karo oo dhibkiina aqaano inaad kuuraha soo siisaan waxaa kaloo agendar oo meesha ka hayaa oon rabaa inaan idiin sheego abaarihii dadka aad bay u saameysay maadaama abaaro xoog lalaga soo baxay alxamdulilah rooba noo da-ay balse haddana xoolo dhaqatadeenni ma haya xoolihii tabar malaha suuqa ay ku keensadaan ay ku dangutaan waxaan doonihayaa inaan advocate idiin noqdo oo sidii subcountiska iyo tuulooyinka iyo xoolaha ka rafaadsan yihiin aan raashin ugu geyno insha allah laba shay baan rabaa aan ku kampeyn garaysanahayaa meeshan maxaa yeele qofka bini'aadanka ah markuu wax doonihayo waa inuu hore wax usoo qabsaday beerta waa inaad hore usoo tabcato markaa unbaad wax ka goosan kartaa waxaan idin sheegayaa aniga inaan hore wax usoo tabcaday oon gaarisa county city markii aan ka xiray weli la isticmaalihayo oo fiican dadweynaha ugu xiray waxaa kaloo idin sheegihayaa inaan meesha aan joogay oo staalka oon ka shaqayn jiray aan ummad badan ka caawiya oo soomaali ah oo qabiilna aan kala soocin waxaan idin sheegayaa gaarisa county dhaqaalaha soo galo inuu si xaqaani ah cadaalad ah oo jin ah aan ugu kala qaybin doono hadduu ilaah yidhaahdo taas ayadana iga ogaada marka ree gaarisa garsandhoogo waxaan idinka baryahayaa gabadhiina mulki warsame iniina iloolin ood kuuraha mulki warsame maxamed siisaan waa idinka baryahayaa fadlan adeemaha ciilka maqabiy gabar cawdaaq beesha weyna cawdaaq ka dhalatay oo haddana aadam cali ka dhalatay baan ahay mucdeedina mucdi aan ku dhashayna waan taagan yahay haddee gabadhiina women rab inay u taagantay kolle waa la socotiin dhagaha waa ka maqasheen
ريرقول افتنا وحيدي الشيغة يا اذيقا وحال ربا هرتين ادقوري قاقا حاقته مركز ادقو على الحاقي كرتا اناقا قرغينا عمت الشنو اناقا قرغينا انحاقنا مركز ادقور على الحاقي كرنا وحال ادى مسارت اوضا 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 اناقا تاينا عن اوضا نهرت اوضا اينا مركز ام مسارتين اوضا سيني كرنا عالم علمان تحكو دعوا وكسونتين حدنا وحان ايدي الشيغة يا أنا الدقيم عم باريني دقنا مداري شرف إيو وناق بيغا متان لكن قفك قلت كله دين تبحيتري قلت هداد أردت وينات قعنتك وصحضو قفكك وصحضا داكير ويسو وينات قعنتك وصحضو عالم على هدان نهي وحان ربنا دقا جيتك لوجو عالم على أهاننا اسكبدلنو اسكبدلنا دقاس دقاس اسك بدلنا هدار منين وحنا عالم على دانهاي انت اسانا كغه بحشه كلا مسي دحغلاي وحاك الربا جبدنا الى دهيل الى هولبا هيل هولبا انا قرب استاتين جبدنا الى قرب كذا اهاتين هذين درار هذا البلن بول افتن يغه ما باهنا بول افتن ما ماشي انكو دشي ولا يغا قانا وحان ايدي شيغايا جبدنا الى تاغنتهي الا بالات كن اسقطه مال اي قهارنا لهين جاسمينيه كرتو بس اذن اي لهي قربك كلي اي ابا هانتهينا قربك تلكي اذا قربك اوغاهينك قارس دقن قربك الصومالي وينك قارس دقن بابا هانتهي لكن استيفك كوات اذن كالا روا انو اذن كب الله مو اني قال روا انا الى جان قادين وبالله توفيق وما تنتين نيكا يا قران ماري بوالهين ما سبا مرينا يا افرتي عن معنية قبل ان معاني ملكي بان دورانا انا مسكور عنا ندا مدوي عدان دتكو ماتينا الملكينا هرو فيلكو انو مدونا مغ عدان هرو ملكينا اندورانا انا مسكور عنا ميدا ايكو ميركا هلاعيه هرد انو مصباحيه مصباحيه وقيسيه مغ عدان انا قبا دينا معاني ملكينا اندورانا انا مسكور عنا ميدا ملكي توشا توشا